السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوادا قضبادو قطور كران واركا تيفيق اسمس عرونتي سلحي مكتشو وحانا اذين ورمينا دعسال قوليدا قضباداد قدوان دونتان واركين وحاكميدا حكومة دافرال كصماليا وشاكتي اني اجيه ستي وقل مشادة كابارو اي ساميين كنو القبراد الكصماليا burcad toogasho ka geysatay qabuuro lagu duugayay muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada waxa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud laga dhigay siyaarada alaawna xariistay sheekhi weyna macallin maxamuud oo cali ilka gaduuda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay barnaamijyadii maalintii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Akhbaraadka dibadda ee warka TV-ga SMS xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah roobab dabeelo wato oo ka da'ay qayb ka mid ah dalkaasi Yemen oo sababay dhimasho iyo dhaawac. daawadii aleen taasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho iminkana u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaawnay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay u jeesatay wax ka qabashada urgumasho dadka abaaruhu ay saameeyeen sida warkan ku faahfaahinayo wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen warka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in xukuumadda dan qaran ay bilaabi doonto dardargelinta gargaarka arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha abaaraha ka taagan dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyay qorshaha xukuumadda ay ku doonayso inay wax uga qabato arrimaha abaaraha. Afhayeenka xukuumadda waxa uu sidoo kale ka hadlay in madaxdii dhowaan la soo magacaabay aysan bilaabi karin xilka qaadis ama magacaabis aan waafaqsanayn ruucda dalka u degan gaar ahaan sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxana uu sheegay in haddii ay doonayaan looga baahan yahay inay la tashiyo la sameeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dalka waxaa ka jirta abaartii ugu darnay tan iyo sanadkii 2011-kii taasi oo boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku barakaceen, keentayna in xoolihii iyo beerihiiba ay ka baaba'aan. Haddaba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu toddobaadkan si degdeg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdeg ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ee New York, iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dubaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda dan qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba. Bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa. qodobka labaad ee aan jeclahay inaan faahfaahiyo isna waxa weeye digradadii xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo laga duulayo hufnaanta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka u degsan, ayaa sidii ku caddayd warqadaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa reeban magacaabis shaqo iyo ka joojin saraakiisha ee darajooyinka sare haya, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha ee rayidka ee dowladda. mas-uuliyiinta cusub ka hor intaanay marka samayn xil magacaabis ama kala beddel mas-uuliyiin, waxa hay-adaha ay madaxda ka yihiin ay tahay inay waafajiyaan sharciga isla markaana ay la tashi kala sameeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda. arrintan marka ujeeddada laga leeyahay waa in la ilaaliyo sharciga, xuquuqda shaqaalaha oo iyaga xaq lagu leeyahay, iyaguna xaq ay ku leeyihiin dowladda, iyo usinaanta shaqada maadaama lagu guda jiro xilli kala guura oo dhammaan wasaaradaha xukuumadda ay yeesheen mas-uuliyiin cusub.
qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayo waxa weeye ra'iisul wasaaruhu waxa uu mudnaan siinaya fududeynta dhaqdhaqaaqa isu socodka bulshada ku dhaqan Muqdisho waxana uu faraya dhamaan laamaha amniga inay xalliyaan caqabadaha ka taagan isu socodka gudaha caasimadda iyadoo aan waxba markaasi loo dhimeynin hanaanka amniga ee Muqdisho maadaama aynu ku guda jirno maalmahan xilwareejintii wasaaradaha kala gedisan ee xukuumadda ra'iisul wasaaruhu marka waxa uu si gaar ah u dareensan yahay dhibaatada ay leedahay jidadka xiran oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba saameyn weyn ku leh dadka maadaama uu yahay aqoonyahan iyo siyaasi dalka dhinacan aan uga bixin oo caasimadda ku noolaa la soo shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir xarumaha waxbarashada ee heedaha kala duwan ee dowladda waxa ka go'an marka in xal waara laga gaaro caqabadaasi jirta ee xirnaanshaha jidadka ugu dambeyntii xukuumadda dan qaran waxay diyaar u tahay in fikradaha saliimka ah ee shacabkiina Soomaaliyeed ay dhageysato waxaanan ka shaqeyn doonaa qaab shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ku soo gaarsiiyaan dowladdooda insha Allah maalmaha soo socda aad baad u mahadsantihiin wa billahi tawfiq burcad ayaa toogasho ka geysatay qabuuro ku yaala dalkaasi Kanada oo lagu aasayay muwaadin Soomaaliyeed hal qof oo Soomaali ah oo rag ah ayaa ku geeriyooday mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii rag hubeysan ay rasaas ku fureen qabuuraha Richmond Hill halkaas oo ay ka socotay aaska wiil dhalinyaro Soomaali ah oo todobaadkan lagu dilay magaalada Toronto booliska Kanada ayaa waxay sheegay 3-4 nin oo hubeysan ay rasaas ku fureen 60 qof oo aas ka soo qayb gashay halkaas oo ay sheegeen inay ku dhaawacmeen 2 qof oo ka mid ah kuwa isbitaalka ku geeriyooday booliska waxay sheegeen inay tuumanayaashu ay wateen gaari duuga oo nooca sayfa oo ay baxsad lagu hayo isla markaana waxa ay sheegeen in markii ugu dambeysay lagu arkay wadada Lisi Street jeel Soomaaliyeed ku nool Toronto ayaa arintaasii aad uga walwalsan waxaana markii ugu horeysay oo dhacdo noocaan oo kale ka dhacdo dalkaasi oo Soomaali badan ay ku nool yihiin Biliska magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa hore uga hadlay geerida Maxamed oo ahaa 27 jir Soomaali ah oo si fool xum loogu dilay magaalada Toronto booliska ayaana cidna u soo qaban toogashadaas in ka badan 300 oo qoys oo barakacayaal ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar sidoo warkaan ku faahfaahinayo wariyeena Shariif naga soo waramay magaalada Jowhar waxay xoolaheeda iyo beerheeda isticmaali jirtay wax ka weyn madii jirin dhibaato ninkii haday soo dhaceen oo beerheena la way xoolaheena ay baabeen oo wadanka awaar weyn badan ay ka dilaacday ii kaaba liiteen nin asaga liita muxuu ku sameyn karaa in ka badan 300 oo qoys ayaa xaalada adag ku wajahaya tuulo lagu magacaabo Dharkeele oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka ku dhaqan tuuladan ayaa inta badan noloshooda waxa ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha abaaro isxigxigay oo ku dhuftay deegaanka ayaa waxa ay sababeen inuu yaraado wax soo saarka dalagyadii kala duwanaa taasina waxa ay sababtay in saameyn ay ku reebto dadka iyo dunyada ku dhaqan tuulada qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka haweenka ku dhaqan deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabeelle iyo deeqbixiyaasha caalamkaba waxa ay ka codsadeen in wax laga qabto xaaladaha adag ee iminka ay ku wajahayaan tuuladan meesha jooga tuulada Dharkeeley waxay ku tiirsanaayeen beero iyo xoolo abaaro badan in wadanka ay ka jirto nin loo sheegaa male inta maanta un islaamay waa ogtahay marka waxaan rabnaa hay-adaha caalamiga ah ama un dowladaha yacni inay tuuladan macnaha ay la soo gaaraan gargaar bil-aadnimo marka aan leenahay waa inta meesha joogta tuulada dadkeedii oo maanta yacni odayaalkii waxaan maanta aan leenahay tuulada Dharkeeley inta hadda maanta kusoo kor qaaday oo macluul yacni daraadeed waxaa maanta qarkay u saarihiin inay maanta kaydib ay ka dhacaan marka waxaan rabnaa sidaas daraadeed intana maqlayso waxaan ujeedinaa baaq inay soo gaaraan ummaddaas waxay u qaban karaan ay u qabtaan beerihi 5 sano ilaa inta isku diidan webigiina waa biyo yareeyey roobkiina waa yaraaday beera wax tacboo soo go'ay ma jiraan xoolihiina abaaraha ku dhacday awal beera ay ku tiirsanaayeen iyaga naftooda iyo daaqii koray abar waaye imaga waxa jira waxa weeye abaara badanaa iska soo daba dhacay fatahaadan uu dhacday oo iska soo daba noqday imaga wixii dhanba ilaa dadkii waxay macaluul ay ku dhow yihiin
dadkiina soo kor dagayo macaluush igu soo kor soo barakay ii ku imey si joogba macaluulay ilaahay qarku saariin maga dawladda dhaxa waxaan ka codsanaynaa iyo maamul goboleedka dawladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa tuulada Dharkeynley waa inay ilgaar ku soo fiiriyaan ay qoryooleeyaan ka soo qaxay gogol maqabi guri maqabi saacad loo aan la guuray loodina waa baabade baraka aan ku imid intaan iska fadhiyaa hadii alle ku rooyay guntaan iidooba guri joogtay wuxuu dad noo gala ma ogiyo compound iyo wax noola soo aruuriyay ma ogiyo irsaq kale hataa ma haysana hooyo macaan waxaan rabaa in gargaar weyn noola sameeyo ee maaragtaasi godoba gogol aan ku saaxanay iyo teendhoodi noola taaga kaliya oo noola sameeyo guri hataa ma ku hooyane xaalad ma yeesha meeshaan ii kaaba dhammaanta dadkiin soo galay oo nuu imaaday wuxuu haystaanba male tuloodhinka gargaar waa ka jiraa ma tulay kala tahay meesha meel la fadhiyo laakiin tan xoolaalay ahayd waxay xoolaheeda iyo beerheeda isticmaali jirtay wax ka weyn ma dii jirin dhibaatooyinka haday soo dhaceen oo beerheena la way xoolaheena ay baabeen oo wadanka awaar weyn badan ay ka dilaacday ii kaaba liitaan nin asaga liita muxuu ku sameyn kara inkastoo ay kala daran tahay dalka guud ahaanba waxaa ku dhuftay abaaro kuwaasi oo guud ahaanba saameeyay dadka iyo dunyada Sharif Shuriya Haashe SMS Somali TV Jowhar degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay siyaarada lagu naxariistay macalin Maxamed oo Cali Xayle Tooxo ilka Gaduud oo sanadkii mar xilligan oo kale laga xuso halkaas sidoo warkan magaalada Gurceel noga soo diray wariyaheena Axmed Faarax Maxamed Salaam oo wiri khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka bartay ee hadana dadka baray ayaa inku khayr badan waa tuu nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam qaar kamid ah ardaydii farac ka ahay dadkii macallinka uu soo baray quraanka ayaa iyaguna madasha waxay ku soo bandhigeen sumcaad oo qurux badan ayyud ir rasuul faqadna allah yudallakum arsalaka alayhi wa yaqulu nadatun fa idha barazu min 'indika bayyad dhaifatun minhum ghayra alladhi taqulu allah yadur ma yuridu arida تدبرون القران ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه خلافا كثيرا واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر مدحينها سومالي لان مسبحي عبدي ايا وحا او كهدلي دبد بخيدا ka dhacay maalintii shalay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdi ayaa ugu horeen taasi u diray dadkii waxay ka soo gaadhay dibad baxaas isagoo kuwa ku dhaawacmay lagu bariyay in uu caafimaad taamasiyo dhanka kale wuxuu ku eedeeyay in banaan baxaas ay ka dambeeyeen rag aan dooneyn in Soomaaliland ay horumarto sidoo kale dhigaya Musabbihi ayaa markii uu tacsida diray kadib wuxuu si aad uga hadlay arrimaha soobay dibad baxana xaalada aanu soo maray awgood halay sidoo kale qaato hal adkaysto waa dab dulqaad weyn wala si yeesha laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa in aanu u qaadan inuu xumaanta wado uu wax ku helayo inuu qoto siyaasadeed gudoomiyaha hore ee wadani iyo gudoomiyaha cid oo wadani maad jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo dahrad wax ku doonaan lix bilood u qaylinaya sadex qodob ayaa arintaa keenay mid waa talada gudoomiyaha hore waanka uu gaaray muddo sanad ku dhow horteen talada uu gaaray midna waa tacabkii gudoomiyaha imika xilka haya midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani maxaa dhacay gudoomiyaha hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin gudoomiyaha hadda jooga maxaa ka nifaaya inuu saayo gudoomiyaha jooga waxa uu helay xisbi aan ku tabcin
oo xeer daama mooy aanu maalinna wax xiiro seenin oo uu si baylaha u xiray dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin labada qodob waxaa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani halka warkaas ka daawanaysaan waa tvga sms xaruntiisa dhexe muqdisho iminkana akhbaraadka dibadda roobab dabeelo wato ayaa waxay ka da-een dalka yemen kuwa oo sababay dhimasho iyo dhaawac roobab dabeelo wato ayaa ka da-ay koonfur galbeed dalka yemen iyo caasimada sancaa kuwa oo keenay in ka dhashaan daadad xooggan oo sababay inay guryo kala duwan ay dumaan wararka la helaya waxay sheegaya in khasaare dhimasho ay sababeen roobabkaasi inay haatan marayso ilaa 38 qof saraakiisha dalkaasi yemen ayaa waxay u sheegeen wakaalada wararka ab in guryo aada u fara badan oo ku yaala caasimada sancaa iyo gobolada dhamar iyo ibi ay gebi ahaanba burbureen amba waxyeelo xooggan ay soo gaadhay goobaha khasaaraha ugu badan ee uu ka dhacay ee gacanta ay ku hayaan mucaaradka xuutiyiinta kuwaas oo uu dagaal kula jira ciidamada daacadda u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay oo taageero ka hesha xulufada sacuudiga u hogaamiyo xilli roobaadkan sanadlaha ah ee dalka yemen ayaa inta badan bilaabma bisha may wuxuuna socdaa ilaa bisha agoosto laakiin sanadkan waxa uu ka da-ay roobab ka culus kuwii caadiga ahaa oo ay la socdaan duufaano xooggana dhanka kale hay-adda unesco ayaa walaac ka muujisay saameynta uu roobka ku yeeshay magaalada qadiimiga ee sanca oo ay ku jirto diiwaanka goobaha qadiimiga ee dunida inta badan roobabkan ayaa waxaa la tilmaamay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii guryaha deganaa warkii oo aad ka daawasay t v-ga sms xaruntiisa dhexe daawadeel xilliga waa naginta dhanka farsamada iyo kaamiradu waa ayaan leh tibintu anigu cabdixsaan guuleeda sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu